مسؤولين isugu jirta maamulka gobolka Nagobo iyo maamulka degmada Fiiq oo Kormeer Howleed ku tagay qaar kamida goobaha laga fulinayo mashruucaha horumarineed ee sanad miisaaniyadeedka 2007 ayaa xariga ka jiray qaar kamida mashruucii baraagaha biyo ururinta ee sanadkan 2007 laga fulinayay tuulada Cawsmacaan oo ka tirsan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Nagobo munaasabadii xariga jarkan oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada ku dhaqan tuulada Cawsmacaan ayaa waxa ka soo qayb galay dhamaanba shacabka qaybihiisa kala gedisan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo waxana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Nagobo mudan ee Dayib Axmed Nuur oo soo bandhigay dadaalka ballaaran ay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya hadii habeenba ugu hawlan tahay sidii ay shacabka ku dhaqan guud ahaan ba deegaanka u gaarsiin lahayd dhamaanba adeegyada horumarineed oo dhameystiran wuxuuna ku booriyay bulshada ku dhaqan tuulada Cawsmacaan ee degmada Fiiq inay ilaashadaan adeegoodan ugana faa'iideystaan sida ugu habboon ee loogu talagalay run ahaantii sidaad ogtihiin ba dawladeenan uu hoggaaminayo xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waxa weeye ajendayaal horumarineed oo waaweyn bay leedahay ajendayaashaasu waxa weeye nolosha shacabka in wax laga bedelo waxyaabaha nolosha aadamaha aasaaska u ah oo dhan in loo sameeyo bulshadeena xoolo dhaqatada ah run ahaantii qabalahan hadda aan joogno waxaan oran karaa waxyaabihii nolosha aadamaha aasaaska u ahaa oo dhan sanadkan way u dhameystirmeen tusaale ahaan laba barkadood baa laga dhisay animal health post baa loo dhisay human health post baa loo dhisay iskuul baa loo dhisay bakhaarkii ay raashinka maartay ayaa isna loo dhisay BSMB da laga dhisay bulshada marka waxaan ku waaninayaa in adeegyadan la ilaashado sidoo kalena gudoomiyaha maamulka degmada Fiiq mudane Bishaar Cali Yiidow iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi mudane Maxamed Cabdiguure ayaa sheegay in mashruucahan ka mid yihiin 17 baraagood oo ka mid ah mashruucii baraagaha biyo ururinta ee sanadka 2007 laga fuliyay degmadaasi Fiiq kuwaasi oo gabi ahaantoodba la soo gabagabeeyay isla markaana waxay sheegeen in mashruucahan wax weyn ka tari doonaan baahida dhinaca biyaha ah ee ka jirtay gudoolooyinka miyiga ee hoos imaada degmadaasi Fiiq tani hadda aan taaganahay waa mashruucii barkadaha 2007 ee xariga laga jiray ee loo qabtay marka qabalaha Cawsmacaan guud ahaan barkadihii laga qabtay degmada sanadka waxay ahaayeen 17 barkadood tan waxay ka mid tahay marka 17 ka barkadood ee loo qabtay qabalaha waxa loo qabtay sanadka 2 barkadood iyo mashruuca kale oo isugu jira waxbarashada iskuulkii baa loo qabtay dhankoodana shacabka ku dhaqan tuulada Cawsmacaan ee degmada Fiiq ayaa soo dhaweeyay adeegyada horumarineed ee ay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida istaba joog ah uga fulinayso tuuladaasi waxayna hoosta ka xariiqeen inay ilaashan doonaan hantidooda ugana faa'iideysan doonaan sida ugu habboon mashruucyada la ino qabtay ee dawladda ino qabtay waa hanti aynu inagu iska leenahay sida la ino la dardaarmay inaan hawl kasta u fulino yaa loo baahan yahay